qariyaqaan mubaarak maxamuud abdi flag ayaa markii ugu horeysay ka hadlay xisadda u dhaxaysa warbaahinta madaxa banaan iyo madaxtooyada Soomaaliland ee saxaafadu waxay mudan tahay in la kobciyo oo si wax ka qayb qaadanayaan horumarka dalka maadaama inay dal urdina waxa la inagu qiimeynaya sidaynu xurriyadul qawlka iyo u qiimeyno saxaafadda madaxa banaan marka waxa loo xukuumadda ku waajibay inay de kobciso saxaafadii oo aynan ka hor istaagin warkii iyo xogtii ay helayeen ay dadka iyo muwaadiniintu ka sugeysay saxaafadda saddex shaqo unba ugu badan waxay qabato oo inay dadka war xog ah si u soo gudbiso iyo programmo waxbarashada iyo tacliinta ay ku kor ugu qaadayaan ay soo daayaan ay dadka educate gareeyaan iyo maweelinta iyo hidaaya dhaqanka waxayna soo daayaan xukuumadda markaa waxaa waajib ku aaday inay saxaafadii oo xorriyadul qowlka marka hore inay dee xukuumaddu ilaaliso oo dastuurkeennu uu damaanad qaaday arrintan wasaaradda waxbarashada shirkan ay ku qabsatay Mansoor imikaadi weydiisan oo kalena dee waa arrin aad iyo aad fool xun oo inay saxaafadii xukuumaddu un la dhiil garayso warbaahinta dowladda oo ay kala socday midab kala sooc ku sameysay saxaafadina waa arrin ceeba waxay muujinaysaa dee kalsooni darro inay jirto iyo habacsanaan nin dee hilaab xumiin wax qarsanayo moodaaye waxa ay soo bandhigayaan iyo brogramada ay qabanayaan waxay ahayd in saxaafadoo dhani access u heshay ka qayb qaadato si ay dadkii muwaadiniinta ugu gudbiso sidoo kale waxa uu ka hadlay shirkii maalintii shalay ee lagu soo gabagabeeyey deegaanka Ceelaf Weyn ee ka tirsan gobolka Sanaag Ceelaf Weyn colaadaan loo baahnay ayaa ka soo noqnoqotay waxayna ahayd habcaan sheegay in baynadaba socoto dee in talaabo adag ay xukuumaddu ka qaado ay haydo dee may ahayn in intaas soo gaadho nabaddaana dadka ku filan in nabad meesha ay ka soo baxdo oo arrintaa laga bogsadaa wacan ciddii ku dhaawacantay ilaahay ha caafiyo kuwii ku dhintayna ilaahay u naxariisto ehelkoodina samir imaan ilaahay ka siiyo iyo qaranka Soomaaliland oo dhan culima arrintii imika arrin culimo ayay noqotay wadaadaa dhex galay arrin shareecayna arrintaas ku dhammaatay go-aamadiina waa tiida warbaahintii dadkao dhan way ka dhargsayeen waxba ku noqon maayo oo arrintaasina in ilaahay sidaa inagaga qaboojiyo unbaan ilaahay ka rajaynaya maray warbaahintu wax ka weydiisay bal sida uu arko nidaamka garsoor ee ka jira deegaanada Soomaaliland tan iyo intii uu talada dalka hayay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu yidhi anigu lawyer madax bannaan baan ahay amba qareen madax bannaan oo qareen guud ah kana howlgala maxkamadaha jamhuuriyadda Soomaaliland horta xukuumadda intan ay timi uu hoggaaminayo amba garwadeenka yahay Muuse Biixi madaxweyne Muuse Biixi dadku waxay markii hore ka filayeen Muuse Biixi dee in badan buu siyaasadda kusoo jiray oo dee dowladdii hore ee Soomaaliyeenu kala tagnay iyo xukuumaddii Soomaaliland soo marayba dee waddanku joogo nin waddanka joogo ahaa waxaa la islahaa khibrad badan buu urursaday laakiin markiiba xukuumaddii uu dhisay saluug baa laga muujiyey oo shaxda iyo siduu u dhigay iyo cidda uu magacaabay capacity-geeda iyo may dadkii la filayey oo waxaan xasuustaa dee xukuumaddii Axmed Siilaaye ka horreysay markii ugu horreysay la dhisay markii dambeyn kasta waxoogaa isku yara dhabqe aada bay dadku markii hore ugu riyaaqeen tan laakiin bilihii ugu horreeyeyba saluug badan baa yimi taasina waa selectionka iyo dadka uu magacaabay iyo tiimka uu la shaqeynayo wuxuuna yara muuqataa xukuumaddu ama dowladdu saddex hay-adooda waaweyn bay ka koobantay oo sharci dejinta iyo xog fulinta iyo garsoorka marka waana nin nasiib badan baan odhan karaayo saddexdii laamoodii dowladdaba jeebadaas ku sita madaxweynuhu iyo isagay magaranaysa oo yacni ma kala sheegan balance-igii iyo sidii ay isku xisaabtankii meesha kama muuqdo waana welina way cusubtay xukuumad dadku soo jiidatay oo quality leh amba tayo leh oo weyn mu dhisin siday doontaba sababtu waxay doontaba ahaato taas waa taa arrinta maxkamadaha weydiisay dee waxay u baahan tahay horta maxkamaduhu dee way shaqeeyaan oo sharciguna uu shaqeeyaa dhaliilo way jirtaa
dhaliil weyn way jirtaa taasi way jirtaayo de waxyaabo badan oo een kullayde u baahan in dib loogu noqdo ama dib loo eego amba nidaamka een way u baahan yihiin Ahmed Daahir Nuux Nasabka Television Kabada 24 TV Hargeysa.